madaxweyne ku xigeenka dowladda reer shabeelle mudane yuusuf axmed hagar dabageed ayaa maanta shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab wax ka qabashada xaaladaha fatahaadaha webiga shabeelle iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyadoona kulankan ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka beledweyne buulo barde jalalaqsi maxaas matabaan maqokori iyo farlibaax kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jaytu cusmaan iyo ku-xigeenadiisa iyadoona lagu falanqaynayay wejiga labaad ee howlgallada wax ka qabashada fatahaadaha iyo gurmad sidii loogu sameyn lahaa dadkii ku barakacay daadadkii webiga shabeelle ee bishii hore ku dhuftay magaalada beledweyne iyo sidoo kale degmooyinka jalalaqsi iyo buulo barde waxaa kaloo kulanka looga hadlayay dib u heshiisiin guud oo loo sameeya dadka degan gobolka hiiraan iyo deegaanadii kooxda al-shabaab laga kiciyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda reer shabeelle mudane yuusuf axmed hagar dabageed oo ka doonayo isku haynta bulshada iyo in nidaamka dowladeed la gaarsiiyo deegaanada weli aysan gaarin ayaa shirkan iclaamiyey iyadoona dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka hiiraan ay kasoo qayb galeen kulanka ayaa la filayaa in labada maalmood ee soo aado uunu sii socdo islamarkaana ugu dambeyn laga soo saaro warmurtiyeed sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa hay-adaha amniga oo iyagana warbixino loogu dhageysanayay xaaladaha guud ee amniga dardargelinta howlgallada iyo wax ka qabashada amniga guud tan iyo markii toddobaadkii hore uu soo gaaray magaalada beledweyne madaxweyne ku-xigeenka waxa uu waday kulamo gaargaar ah oo la qaadanaya qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo gobolka si uu wax kaga ogaada xaaladaha guud ee ka taagan gobolka madaxweyne ku-xigeenka ayaa hore ugu dhawaaqay in ay sii labajabaari doonaan maamulka reer shabeelle howlgalka ka dhanka al-shabaab islamarkaana deegaanada gacanta maamulka ka maqan ay dhawaan soo geli doonaan cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle beledweyne